isku soo baxyaha ballaaran oo markaa lagu taageerayo xildhibaanka degmada Kamakunji ee hoos taagta xaafadda Islii Yuusuf Xasan ayaa ka dhacday magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Haashim Cabdullaahi wa Haashim Maxamuud Baraar ayaa inoo soo diray. Kadib markii shaaca laga qaaday natiijada doorashada Isreereebka ee asxaabta kursiga Kamakunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ee ay Soomaalidu degto, inuu ku guuleystay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa boqolaal dad ah waxay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Garissa, kuwaas oo u damaashaadayay guusha xildhibaan Yuusuf Xasan. Taageerayaasha Yuusuf Xasan oo lulayay astaanta isbahaysiga xisbiga talada haya ee Jubilee ayaa giblada ku tuntay fagaaraha suuqa xoolaha, halkaas oo ay boqolaal taageerayaal ay isugu soo baxeen. Aadan Yuusuf Sagaar waxa uu ka mid yahay waxgaradka Garissa, waxa uuna qayb ka ahaa agaasinka isu soo baxa lagu taageerayay xildhibaan Yuusuf Xasan, waxa uuna RTN TV uga waramay dareenkiisa. Waxaan u hambalyeynayaa Yuusuf Xasan Cabdi oo maaragtay ku guuleystay kursiga Islii Kamakunji. Islii Kamakunji, waxaan u rajaynayaa guusha dambe inuu sidaas oo kale u guuleysto. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, siiba ree Islii ma dhahay hebel, ma dhahay hebel, ma dhahay heblaayo. Si aad baad u mahadsantihiin qayb gashka ka qayb gasheen oo arinta aad ka qayb gasheen doorashada iyo qashqashaadkii dambe ee maayo dagaalka u gasheenba, waan idinku mahadcelinayaa. Dhalinyaradu waxay ahayd cududda koobaad ee qaybta ka ahayd isu soo baxa. Dareenka iyo shucuurta ka muuqatay waxay ahayd mid laga dheehan karo wejiyadooda. In la dhaho Maxamed Digaale oo jooga magaalada Garissa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, sanadkan ma uu waayeysid ba haddii Ilaahay yiraahdo, insha allah waad soo gelaysaa. Waabaad hesho meel cilla ah yaad ka qaaday garoonka, waa inaad Garissa horta imaataa oon baal dhaanta oo liho leheli karin bango haya Yuusuf ohon leheli karin bango haya leheli karin bango haya Yuusuf ohon leheli karin bango haya. Taasaan kugu soo dhaweynaynaa mushmuwa. Magaalada Garissa oo dhan gabdhaha dhalinyarada maamooyinka ana aan la midka hay hooyooyinka si fiican baan ugu dabaaldegayna subaxa Garissa imaado sidii looga jecel yahay horta arka Garissa maaha Islii kale inuu ku haro Garissa inuu imaada fiican sida maanta waxa ka dhacay Garissa. Sidaan saa ku istaagnay ilaa saacadda aan taaganahay, saddex saac saan u istaagnay ilaa saacadda aan taaganahay. Yuusuf Xasan, waxaad tiraahayn Garissa waa waddankaadii ood u dhalatay. Maanta oo maalin weyn noo ahayd maadaama aan ku faraxsannahay mudane Yuusuf Xasan oo 10,180 vote haystay, midda iyada ayaan la dabaaldegaynay maanta magaalada Garissa. Shacabka ku nool oo dhan, midnimada Soomaaliyeed oo qiraysan ayaana soo dhaweynayna anaga naftirkeena, maadaama maanta aan ku faraxsanahay dabaaldeg aan ka soo bixinay Garissa. Ugu dambeystiina, Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaanka bartamaha Garissa ahna hogaamiyaha qalbiyada aqalka baarlamaanka ayaa ugu hambalyeeyay in uu xildhibaan Yuusuf Xasan uu ku soo istaagi doono xisbiga Jubilee. Anigu madaxda sare ee xisbiga Jubilee waxaan tahniyad u dirayaa mudane Yuusuf Xasan xildhibaanka laga soo doortay Kamakunji oo mathalo ummadda Soomaaliyeed ee deggan caasimadda waddanka Kenya, Nairobi. Waxaan mahad kale u celinayaa ninkii la tartamayay Simon Mbogwa oo aan la hadalnay oo madaxweyne uu la hadlay oo haddana ogolaaday inuu u istaagi doonin kursiga. Haashim Maxamuud Cabdallaahi, Haashim Baraar, RTN TV, Garissa.